maamulka degmada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galgaduud ayaa amradan ka soo saaray gaadiidka muraayadaha beensalka ah ay ku xiran yihiin iyadoona 24 saac gudahood loo qabtay gudoomiyaha degmada dhuusamareeb macalin abdirahmaan cali maxamed ee gedoqruu oo xafiiskiisa degmada dhuusamareeb warbaahinta maanta kula hadlay ayaa waxa uu soo saaray amar dhowr ah oo ay ka mid yihiin gaadiidka muraayadaha madow in laga fiiqi doono cidii lagu arko waqtiga loo qabtay kadib iyo sidoo kale in dadka galaya magaalada dhuusamareeb isla markaana ku cusub ay isoo diiwaan galiyaan hadaba waa kan ugu horeyn gudoomiyaha degmada dhuusamareeb oo ka hadlaya gaadiidka muraayadaha madow waxa uuna sheegay muddo 24 saac gudahood kadib gaadiidkii lagu arko in talaabo sharci ah laga qaadi doono qodobka koobaad laga bilaabo saacadan hadda aanu hadlayno ilaa laga gaarayo birri hadda oo kale muddo 24 saac gudahood waxaa loo soo jeedinayaa dadka gaadiidka beensalka uu ku xiran yahay wata oo magaalo madaxda gobolka degmada dhuusamareeb gudaheeda jooga ama kuwa soo gelaya inay gaarigooda ka fiiqaan beensalka wixii loo gaaro birri hadda oo kale muddo 24 saacad gudahood wixii ka dambeeya laamaha amnigu waxay ku amran yihiin gaarigii beensal leh inay soo qabtaan sharcigana ay waafajiyaan dhinaca kale waa kan gudoomiyaha degmada dhuusamareeb macalin abdirahmaan cali maxamed ee gedoqruu oo ka hadlaya qodobka labaad islamarkaana ku aadan dadka soo gelaya degmada dhuusamareeb in ay saldhigga booliiska iska soo diiwaan geliyaan qodobka labaad maadaama magaaladii dad badan ay imaanayaan wufuud badan oo ay soo gelayso meelahaasuna ay dhici karto meelaha cadowgu ka faa'iidaysta in ay tahay dadka xaafadaha degan maamulada xaafadaha iyo dadka xaafadaha degan dhammaan waxaa la farayaa inaysan ka kiray karin qof aan la aqoon guri qofkii yimaada magaalada oo guri codsada ama qof reer ha ahaado ama qof shaqsi oo keligiisa ha noqdo qofkaas waa inuu marka hore yimaada saldhigga saraakiisha joogta ay aqoonsigiisa qoraan sidaas kabacdi qofkii dejinaya uu ku dejiyo qofkii qof aan la aqoon guri dejiya ee lagu soo ogaado waxaa la waafajinayaa sharciga wixii uu ka helowna leeyahay maamulka degmada dhuusamareeb ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba waxa uu waday dardaragelin xoogan oo ku aadan dhinaca maamulka sidoo kalena maamulku waxa uu ugu baaqay dhammaan bulshada qeybeed ee kala duwan oo ku nool degmada dhuusamareeb in sandaqadaha ay ka hor fujiyaan fiyaalaha magaalada dhuusamareeb ama halka laamigu uu maro islamarkaana iska kaashadaan bilic soo celinta degmada dhuusamareeb maxamed aqcabdi maxamed warbaahinta qaranka dhuusamareeb